مناسبة علوس لغو حسيي سند قوردة تدوبي لباتنا دي كسو وريكتي أساس كا عيدة مدى قران كا جمهورية دا سومالي لانو لغو قبطي حارون تا عيدة مدى مليتاري قبل كا توقل رايا وحاكا قيب غلي سراكيل عيدان مايرك ديك مدى برعو برا ساب كا قبل كا توقل ريا تالياش عيدة مدى بوليس كي أسلوب تي قبل كاسي انتي اي مناسبة داني سعوتي وحي بهدى فان كايا قبل كا توقل راي قوب تا كسو بانديجين هيسو ودان يو كترتوم ايا كالن تا عيدة مدى قران كو دل كا يدد كبا ugu jiraan abaandulaha ciidamada qaranka qayb 12aad gaashaan la dhixay Kayd Ismaan iyo gaashaan la sare Axmed Xasan oo munaasabada ka hadlay waxay ka warameen maraaxilkii kala duwanaa ee soo mareen ciidamada qaranku waxaan hambalyeeyay u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland in Ilaahay sanad guuradeeda uu ku gaarsiiyo nabadgelyo iyo guul iyo horumar hawsha ay u hayaan qaranka ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidanka qaranku iyo difaaca ay ku jiraan in Ilaahay ku guuleeyo Ilaahay u fudeeyo jiida hore ciidamada waxa jooga ciidanka ugu culustu qaran ciidanka ugu faraha badan ee jamhuuriyadda Soomaaliland baad degan wuxuu degan yahay 3 sanadood iyo 22 casho ayuu ciidanka Soomaaliga deganaa ciidanka halkaa degan ee awoodaale 40 kilometir oo isku weeray buu degay ciidankaas wali kamay imanin fawaahish kufsi iyo wax lamid ah ama cid xabad lagu dhuftay oo kibir loo dilay wali kamay dhicin jiida ciidanka qaranku joogo waa guulaha ciidanka qaranku uu gaaro asaga oo wata oo xambaarsan hadba siyaasadda dawladda iyo dalkeeda asagoo ku dhaqaya deegaanka markaa uu joogo in maanta ay sanad guuradii labaad tahay oo dalacaad badan ciidanka qaranku leeyahay oo maanta uu dalacayo ciidan badan oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland alif lay dab lay alif lay uu dalacaysa iyo alif lay uu dalacaysa isbatooriyaal uu dalacaya saraakiil uu dalacaysa gaashaalo dhexe gaashaalo sare uu dalacaya iyo gaashaalo dhexe uu dalacaya derechada inta leeg oo tira aad u badana waxa process gareeyay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland asaga oo horgeeyay kana ogolaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa taliyaha ciidanka qaranka iyo madaxweynahaba waxaan markii ugu horeysa hambalyo u diray dhammaan saraakiil xigeenka alif layda dableyda ciidanka qaranka in Ilaahay sanad guuradeeda ku gaadhsiiyo bas iyo barwaaqo kumadeenu inaa wax barataan oo horumar samaysaan taliyaha ciidanka madaxweyna dhammaan waa laydiin diyaaray nin walowba waxbarashada kordhi waxbarashada la isku dhaafay wax barta ciidanka qaranka waxaan xaasaskooda iyo iyagaba waan u hambalyeynayaa insha allah sanadkan insha allah ilaahay lagu gaarsiiyo xafladeed ayaa ilaahay ka bareynaa taliyaha ciidamada booliska ayaa isluubtay gobolka Togdheer gaashaan la sare Axmed Faarax iyo gaashaan la dhexe Jaamac Baadi oo iyaguna halkaas ka hadlay waxay hambalyeeyeen ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliland waxaan leeyahay dhammaan ciidanka qaranka meel kastuu joogo iyo xaasaskoodaba waxaan idin leeyahay hambalyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sanad guuradii 72aad ee ciidanka qaranka dalacaadna la bixiyay iyo waajibaadkii la saaro aad ka soo baxdo oo keentay sanad guuradii isba socodkan iyo garaadadina hawlahan aad iyo aad baan idigu hambalyeynaya waa maalin weyn oo qaranimadeena iyo dhismaha ciidanka qarankaba u leh maalin astaysan oo qiimo badan weeye guulo badan bay kusoo hooyeen ciidanku lamana koobi karo inta ay dhisnaayeen guulo ay soo hooyeen lama koobi karo waxaan leeyahay hambalyo maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan muraad iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiryaxe ayaa ciidamada qaranka ku ammaanay dadaalada naafurka leh ee ay ku sugayeen xuduudaha dalka qaranka xilkiisa idin saaran xagga difaaca waxaa la idinka doonaya ammaanta maanta laydinku ammaanayo ee annaguna aan idinku ognahay ina halka aa ka sii wadaan ilaahayna waxaan idinka baryayna sharaftiina iyo xooggiina
iyo tababarkiina iyo aqoontiina Ilaahay idin koriyo annagu ka dowlad hoose ahaan cidii waxbarasho diyaar ah waliba xagga luqadaha iyo kombiyuutarka labadaas oo maanta ah waxyaabaha aadka iyo aadka loogu baahan yahay waxaan idin awoodi karnaa inaan laba macalin idin kareyno in xiridina la idinku dhigo horta xagga luqadda iyo xagga kombiyuutarka horta labada la idinka saaciido inta waan idinku caawinaynaa maanta waa maalin weyn waa maalin aynu u dabaaldegayno 72 guuradii ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo muddada 72 sano ah soo maray marxalado fara badan maantana ay marayso meelihii u fiicnaa ay marayso wataa nin walba darajadiisii ay muuqato taasna waxa keenay samirkiini waxa keenay xukuumadii soo kala bedelay waxa khaasatan keenay xukuumadda kulmiye markay timi ay ku dhireetay in la bixiyo darajooyinkii oo qof waliba sumadii u lahaa uu qaato aad iyo aad baynu u soo dhaweynaynaa ciidankeena qaranku ee jiidaha jooga muddadii dheerayd ay jiidaha joogeen lama arag qof ay ku gafeen ma arag cid ay la joogeen cid ka dacwoonaysa taas waxay ku tusinaysaa qiimaha ay leeyihiin jaamac Saleban Umar bulsha TV magaalada Burco